dagaalka wakaaladda ee mar kale waagiisu ka baryay geyiga Soomaalida. Dagaalka wakaaladdu waxa weeye marka ay dawlado si dadban isku dagaashan yihiin inay iyagu isfarasaaraan oo si foolka fool ah in ay iskaga hortagaan ay diidan yihiin hase ahaatee cid kale isku adeegsanayaan. cidda isku adeegsanayaan ama kooxaha ha noqoto ama dawlado kale ha noqoto. Tusaale ahaan iminka sida Ukraine iyo Ruushka oo kale. Ukraine waxa dagaalka geliyay Mareykanka si uu Ruushka si dadban ula dagaalamo. markuu dagaalka geliyayna uu kaga baxay gaadiid ciidan saanad military iyo taakulayn waxaan ahayn oo kala uu taraya ma jiro. Ruushka awoodiisa inuu ku wiiqo doonayo si dadban ayuu uga dagaalamayaa oo dagaal wakaaladeed weey. haddii aynu soo qaadano qodob kale oo aynu ku sii tusaaleynayno labada Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. markii labada nidaam ee imika midba midda kale uu ka taliyo ay ku dagaalamayeen mid nidaam shuuci oo haayo waxa hogaaminayay midowgii Soofiyeedka oo Kuuriyada Waqooyi bay ahayd oo tiyo caasimada Seoul in yar u jirta waa kii maray iyo qaramada midoobay iyo ciidamadii uu hogaaminayay ee galbeedka mabda'ooga ku socday ay ka soo gaareen. Shiinuhuna sidaas oo kale isaguna wuxuu soo diray ciidamo badan iyo saanad military. dagaal wakaaladeed bay ahayd oo laba mabda' baa ku dagaalamayay oo shuuci ahaa kan dimuqraadiga ay ku sheegaan ee reer galbeedka. dagaal ba'an oo lagu riiqday waa kii halka ka dhacay in muddo ah ka socday. heshiisyadii markii dambe la kala qortayna waa kun ilaa maanta ay ku kala joogaan xuduudaha loogu kala sameeyay. dagaalkaasina wuxuu ahaa oo waxa ku loolamayay labadii mabda' ee iska soo horjeeday sida wakaaladeedka lagu sheegay haddii aad maqasho waa nooca waa dagaal la soo waariday oo meel kale laga keenay oo cid kale ay fankaraynayso oo maal gelinayso oo hawshiisa wado. ciddii markaa la dhax keenaana ay tahay xaabada ku gubanaysa halka iyada ah ama qof ha noqdo ama bulsho ha noqoto ama dal ha noqdo. waa sida imika Soomaalida oo kale. dagaal wakaaladeedka waa kii ka dhacay Afghanistan xilligii midowgii Soofiyeedka. Afghanistan 15 sanadood oo midowga Soofiyeedka ku jiray sida bariga dhexe ilaa waagi sida bariga dhexe ilaa maantadan uu ka socdo. dagaaladaasi markii ay soo dhamaaday dagaalkii qaboobaa ee midowgii Soofiyeedku uu horboodayay dhinaca bariga galbeedkana uu Mareykanku horboodayay dagaalkii qaboobaa. kii Ruushku wadanka Kuuba geeyay hubkiisa nuclear-ka ee Mareykanka sanka ka geliyay. halkaasi waa tii masiibo siyaasadeed ka qaraxday ee sidii ugu dhaqsaha badnayd looga hawlgalay. dagaal wakaaladeed buu ahaa isaguna kaay oo dawlado ama laba awoodood oo hardamaya ayaa si dadban dawlado kala dhexdood ugu dagaalamaya ama koox adeegsanaya. sida dunidu sii hormaraysa iyo dagaaladuna sii hormarayaan oo ka waqtiga dhacay dagaalkii qaboobaa ama labada quwadood ay isku hayeen. waqtigan mid ka waji duwan yaa ka dhacaya guud ahaan. mar kale haddii aynu tusaale ka bixino isla dagaalka wakaaladda Vietnam dagaalkii ka dhacay ee Mareykanka ciidamadiisa haanta haruublaha lagaga dhigay ee Vietnamiyiintu meel walba kaga soo dareereen iyo jabkii halka ka soo gaadhay Mareykanka ciidamadiisa oo sida tabaqdoonka uga soo baxay markii dambe kuna jabay. midowga Soofiyeedkuna oo Vietnamiyiinta isaguna maal gelinayay saanada ciidan iyo wax kasta oo awoodana aw la garab istaagsanaa u fangareynayay. dagaal wakaaladeed buu ahaa isaguna oo mabaadi'da shuuciga iyo dimuqraadiga ay ku sheegaan hanti-goosadka ee galbeedka ee Mareykanku hormuudka u yahay. mabaadi'daas meesha ku dagaalamaysa danahaas la isku hayay dawladahaas isku hayay. dagaal wakaaladeed buu ahaa isaguna oo awoodahaas ay ku loolamayeen. Soomaalida iyo dagaalka wakaaladda 1930kii 6,000 oo ciidamo Soomaali oo tababaran ayuu Ingiriisku Itoobiya geliyay oo Itoobiya inteeda badan ku qabsaday. dambe ay culaysyo badan soo food saareen oo hawshaasi u sii socon weydo isagoo bartanka kaga jira dagaalkii labaad ee dunida. hawshiisaasi tigaataasina sidaas ahayd. waxa kale oo ka mid ahaa dagaalkii Ingiriiska uu kula jiray Darwiishta 17,000 oo ciidamo Soomaali oo Ingiriiska uu tababaray ayuu kula dagaalamay Darwiishtii oo uu ku jabiyay ama aad ugu riiqay waqtiga. dagaal wakaaladeed buu ahaa. Ingiriisku isagu si toos ah uma wajahayn Darwiishta ciidamada uu leeyahay lamay dagaalamin ciidamo Soomaali oo tababaray oo isaga xaqiisa ka socday baa wajahayo la dagaalamay. heer sayidku markuu caraystay car ciidamo kuwa Soomaalidu aanay ku jirin oo Ingiriis khaas ah
igu soo wajaho aynu ku wada dagaalano oo Ingiriiska uu diiday. sidoo kale Itoobiya iyo Kenya 30 sannadood ee u dambeeyay dagaal wakaaladeed ayay ka wadaan Soomaalida dhexdeeda oo kooxo dadban ayuu adeegsanayaan. waa kuwa halka ay gaarsiiyeen aad arkaysaa. dhowr iyo 30 sannadood ee u dambeeyay Soomaaliya waxay noqotay garoon dagaal oo Carabta, Kenya iyo Itoobiyaba ay ku hardamaan oo cid waliba wakiilayada matala ay ku dhaxleedahay. tiyo sidaasi ay jirto ayaa imikana waagu mar labaad u bariyay dagaalkii wakaalada oo Itoobiya iyo Masar oo aan is arki karin ay imikana isla soo galeen. dagaalka wakaalada haddii aynu tusaalayaal soo qaadano maantoo dhan kama gayoonayno ee inaha ayaynu kaga koobsananaa. haddaba adigu daawaday fahantay maxaad si xog kala baxday warbixinta iyada ah? haddii muuqaalku uu ku qanciyay